ba gacanta geliyaan xaggee baynu ka doonnaabay dhahaan wax dhaqaalo laydhaao nooc kasta haynugu soo galo dhiig iyo xaaraanba haynugusoo galo dalka qaar way raamayen wixii macdan ahaa iyo wax allaali wixii kale sharikado d b wol la ydhaaho iyo taywan valayo kuriya qaar africaan waxallaali wixii wax xadayayo waxay u qoreen arji ay leeyihiin yaa tuugada yaqaana yaa brofeshinal ku ah yaa waxay boobaan doonaya yaa wax bilaashuruudda doonaya shuruudahaas ay ahaayeen araajida u gudbinayeen sharikadaha taasay ku baadheen dalka markay halkaa maraysay waxay ku reebeen si booba inay muuse biixi oo ay yaqaaneen inay ku boobaan dalka waxay boobeenna cidi ka daba iman ayay boob iyo dhac sharikad d b wol andrd d b woll ah oo kaadad u samaysta dublicate ka samaysa dhowr boqoloo kunoo kar Uh, doorashada boobkaasay ku soo baxeen ilaa maanta haddaba halkay maraysaa bashi waxay maraysaa boqolaal iyo kubanaan inay jeelasha ku jiraan oo ugu jiraan internet baad wax ku qortay iyo afkaad ka hadashay iyo wax naga soo horjeedabaa tidhi waan weligeed hora anaanu arag hablo yaryar oo tnager oo lagu xidhayo internet iyo facebook baad wax ku qortay oo aad ka sheegtay dowladda dhaliilaheeda oo ku xixidhan yihiin maanta wariyayaan wixii la odhan jiray dabadday uga yaacano waa ka qaxeen waxna way isu dhiibeen oo waxooda yar bay iska qaateen taasaa horta meeshii ka taagan boqollaalbaa ugu jira maro buluuya ayaad ayaa lagugu qabtaad xidhatay ayaa lagu xidxiday ku xidxidhayn maalin dhaweedna haddana buluugii way kasoo dejinayeen iyadoo dagu xidxidhan yahay dulmiga ay galeen caruura sirisita dhowriyo laaatna waa ogeee in madaxay ka toogteen boqol iyo tobankunbay hargeysa ku dhex dhaawaceen burco iyo baashiiba oo mudaharaad u mudaharaadaya doorashaha naloo qabto halkaasay gaaheen soolna waa ka warhaysaan iyo waxii dhacay dulmiga intaa laeg iyo boobka intalegiyo xadarada intleiy dulmiga intaaleg iyo dadka oo udulqaatay u dulqaatay intaaba u dulqaadanaya weliba beesha ay ku wajahnayd colaadu garxajs baa lay dhahdaa laakiin waxay noqdeen dad u dhibrinaya dad sidaan ku ogahay taariikhdooda dagaalka yaqaan waxa laga dhaxro dad nabada jecel dad dulqaad badan dad dadka jaarka ah iyo ama soomaaliyeed u dulqaad badan sida dhaqanka uu yahay yaqaano dhaqanka iyo dadnimada yaqaano xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaana agoon xoolaheed iyo masaakiid kala yaqaana inta aan anigu soofar ka garanayo xabad xabad waa la yska helayaa meel walba da daaqooda ama dabadhilifo ama traitor layadhaahdo oo dadkiisa enterestiis kasoo horjeedo sida faratoon oo kale iyo maxaa ate kuwa la nooca oo dadkooda loogu quudiyo marka la laynayo ama xaqooda la dafirayo waxaa la ydhahay traitor dowladaha yeesho dowladda kaleu tegaya dalkiisa kusoo duulaysa oo waxooga u balan qaadaysaaduunk o dhan maalwaatly waa toogasha ku xukumaarcigaadunka ka jiraaau umalakiin somaaliya dee waxba kuma xukunaba xukunba ma laha mid aakhiro ku sugaya mooyaane ifka ma garanayno goortu imanayo xukun lagu xukumo dabaqoodhiyaasha waxaynuu bixinay ama tratarska dadkooda dulmiga lagu samaynay i lagu laalusho ee jirkooda looga jaro cashuurtii reerkooda laga jara jirka inta looga jaro afka loo geliyo sida faratoon iyo kuwa kale aad taqaanaan maxayta magacyadoodabama aqaano maskaxdayda ma galaan dadka xunxume laakiin coore iyobaa ka mid a oore yani waxaan usoo magac dhibaya examlma soo madhibaya dadka xun waa loo sheegaa ummadda kuwa maanta hargeyso jooga ee hooyooyinkood iyo habaryarahood iyo walaaladood iyo aruurtay adeerka u ahaayeen iyo kuwaay abtiga u ahaayeen qaxay ee duurka dhex jiifa madaafiicda lagu garaacayo ee maanta ka aqoslaya gacanku dhiiglihii madaafiicda ka dul garaacayay ee maanta ila ii dooro si aan dadkayga u dulmo gacanku dhiiglihii maanta uu u sharaxayo ugu abaalgudayo dadkiisa la laayey ee la qaxiyey ugu abaalgudayo abaalgud baad ku heshay bila sharaf iyo guddoon baad ku heshay dilka dadkaaga la laynayo oo kuwa horta kuwa laydhaho traytariska ee dilka ku qorana intaa haddaan kaga gudbo macnaheedu waxay soo gaadhay maanta قف والبوح هي وجدت من هلك النفط وجدت من إن بدن بالله دو قاتي إن بدن بالسيد يعني هاي ما تبغى حاب العمى يعني دكتور ده رين وحاب العمى بيش كر حاجس لا إن بدن إن بدن دو قاتي إن بدن سكر نفط حمانته إن بدن وصمرته ويك عام ويك عام أباب الكودن هو نجاه إن تايد الله لكن ده كسوم عليه ده وجدان عقوبة هالك كنا عده وام سببته ay u soo noqotay arrinkani ty horta shantii nin ee riday dagaalka ayaa maanta meesha haystaa dagaalkaa labada sannadee sideed bilood socday shantii nin ee in cigaaru baa ka maqanuun waxay waxay ku tageen dulmigii ay galeen iyo dhiiggii faraha ay geliyeen ayaan cidi ka gudin minallaahi baa horta loo soo celinaya laga gudayaa waa laga goynaya wax kale ma aha waxani waxa ay dulmi u samaynayaen xumaan kasta uga joogsan layin waa la wadaa waa la hogaaminayaa wixiibaa laga jarayaa ay galay dhiigga muslimkuma lumo ee gardarro lagu daadiya ma tago ifka ayaa laga jaraa qofka intaan aakhira la keenin horta waxaan wadaa iyagii wixii la socdayba waxaan maanta wadaa ee ay ugu maranayaan gooja cadde iyo sool ugu maranayaan waxaad widaad riisan ugu dhammaanayaan maantana ay ka bilaabmaysa burcadiiya hargeysayo cid kale maaha iyagiiba gacanta laynoo soo gelinaya kuwii <laughs> baa diyadii laga jarayaa dhiiggii dadkii ku baxay baa laga jarayaa carruurtoodii ay dabka geliyeen ee ku dhammaatay baa laga jarayaa kuwii kale kuwaas ay u galeen ayaa laga jarayaa ee isku dhintay wax kale ma aha salaebangaalyo ina kaahin iyo rag gale muuse biixi iyo waa agnaano jaahiliina dhiig waxaan ahayn ma yaqaanaan carruurtooday laaya waxaanay leynaya waa carruurtooda dagaalada ku dhammaanaya markay dagaal soo qaadaanba inta ugu badani iyagaa ku dhimata carruurtooda waxay soo direen sidaa aawadeed maantana way dhacaysaa sababta ay u dhacaysaana waxa weeyaan niman qawlalan weeye oo dulmigii ay galeen iyo dhiiggii ayaa minallaahi <imitation> laaoolaga soo qawlalay way ku dhimanayaan <imitation> maanta go'aan bay dadku gaadheen <imitation> weliba deegaankaaan ka hadlaya go'aan bay gaadheen cad dadkuna markay dulqaataan ee dulmiga u dulqaataan waxa ka yimaado waynu naqaanaa nin kibrayey oo nacasnimo ku darsadayna halka uu ku dambeeya waynu naqaanaa nin u dulqaatoo u samrayna guusha uu leeya waynu naqaanaa dadka soomaaliyeed maanta xabadi xal maaha dagaallo xal umaaha in badan bay ku soo jireen balse ilaa inta dunida laga rogayo waxa jiraya mid xaqdoona iyo mid xaqdarro doona mid dulmidoona iyo mid maxaa aytay dulmi diida mid maxay ahayd toy mid xun iyo mid wanaagsan mid ummadda dhiiggeeda raba iyo mid iska dhicinaya weligeed way jiraysaa ilaa inta laga rugayo maaha maanta un ilaa intay kuwani haddaba ka dhammaanayaan dadkan meel kasta way joogaan kismaayay joogaan meel walba way joogaan garow way joogaan meel kasto gobol kastay joogaan way se kale waxyeello badan yihiin way kala doqonsan yihiin way kala iimaanlayihiin way kala xun yihiin sidaa aawadeed waa la sii kala horreysiinaya dadkii xumaayoo dhon minkxumayddad ilaahaaga haddaad taqaanaida marklimajoojn waxaan maanta ku soo gabagabaynaya dagaalkaa bilaabmay ee ka bilaabmaya maanta qolooyinkii snm dhexdooda loodhan jiray kuwa bilaabaya waan raacsanaya kuwa bilaabaya waxay u bilaabayaan inay ka dhex baxaan kuwan maanta haysta ee alancas jeganiisamka la ydhaahdee dulmiga ku nool ee dulmiga ku heshiisa dhaca iyo xumaanta iyo xaqdarrada iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo haydniska kuwa ku shuraakada ah inay ka isxaafaanoo horta ka dhex baxaan magaalooyinka waddaa kala dhex marta xad bay kale leeyihiin hargeysa burco ceerigaabo weeraba maxaytay sheekh meel kastaa sida gaalkacyo siday ku soconaysaa soomaaliya waatan in wadadaa kala dhex marta ay xad ka samaystaan taas weyataan ku raacsanay waayo dulmigu kuguma dhex jiri karo ilaa dibadda uga baxdo waa inad dibadda uga baxdo dulmiga waa inaad cashuurtaada iyo wax dadkaaga iyo maamulkeeda mar hadday tan sidan noqotay inaad adugu ku filaato cadaalad ku dhaqdo waa in cadaalad laga helo dadka deegaankanan sheegay waxaanku aqaanaa dad cadaalayina baan ku aqaanaa dadaan eexda iyo boobka iyo aqoonino ku dheerayn baan ku aqaanaa dadkan beelaha garxajska la yadhaahdo samaroonka oo kale hartiga oo kale ma aha dad dulmi isku sameeya boobka iyo xaaraantana aad u yaqaana maaha waan ogay anugu dadku sida kala yihiin nin soomaalida aad u yaqaano baanha waxaan ku raacsanahay inay dhacsadaan xaqooda qof kasta oo dulmi wada waan ka soo horjeeda qof kasta oo xaq doonaya xaqu dirinana waan la socdaa qaar baa igu yidhaahda niwaa qoladiina garxajs <muchas> ayaa dee maanta qabiil baad bidaday walaalkaa hadduu yahay laba goor u hiili baa ui agoor laba goor walaalkaa u hiili soo ma aha hadduu xaqdaro iyo dulmi ku socdana ka qabo hadii lagu samaynayo u hiili leynama oran xadiiskiibaan ku socdaa anugu lakiin dad badan baa si kale u yaqaana kaasaan ku raacayaa hadduu reerkeyga yahay oo xaqdaro lagu samaynayo oo dulmi lagu samaynayo waan la socdaa welibana waan abaabulayaa wo ku jiraa abaabulkaan ku jiraa kama gabado xaqa qof gagabado mahi haddaan arko xumaan iyo xaqdarrana dadka diida baan ahay qabiil dadka kuma diido deegaan kuma diido magaciisa ma diido dadku aniga wuu ii simayay waayo soomaali oo dhan baa dhiigayga aadhiig laleyahaysomaali meelay jirtaba dhiig baan anugu laleyahay qaar badan ba waxa guhaaneyor yerkiin mxaaduga soo horjeedaa waamaqahayinbadanmba bx wxa gu har reerkiina maxaad uga soo horjeednaa <muchos> ee deegaankiina uga soo horjeedaa mar kasta ee aad u sheegtaa wax xunay samaynayaa waa markaa xadiiskaasu weya walaalkaa ka qabo dulmiga markuu samaynayo waa si bali dulmigaan ka qabanaya iyo beenta cadaawadda dadka somaaliyeed loo geliyay ee beenta historyga beenta dulmiga beenta cadaaladdarrada beenta dowladnimada beenta yay qabiilka ku dhisan dowladnimada jeegaamaysan dowladnimada heegaysan dowladnimada boobaysan dowladnimada dhacaysan dowladnimada cuqubaysan dowladnimada xaqdarraysan intaasaan ka soo hor jeedaa maxaan leeyahayna iska daaya waxaa samaynaysaan waa kan iska joojiya ma liibaanaysaane yaamarkaa asxaantooda yaa wada yaa wanaagooda wadaa ma anigaa ka soo hor jeeda mise waxaan ka qabanayaa xumaanta waxaan ka qabanayaa dadmagu dalma guuray dad baa guura annagaa leh gaal baana siiyaydhulka waan ka qabanaya beenta ustrgaas waxaan ka qabanayaa calan baanu qaadanay oo beri baan calan qaadanay dowladdanaqosay waa been baan leeyaha nebiguna muxuu ihi aleyh salaatu wasalaam ummaddayda maaha kuwa beenta isu sheegaa ee beenta sheegaa ummaddayda maaha waxaan leeyahay waxaan ka qabanaya inay ummadda nebi maxamed aanay noqonin oo ay beenta ka soo noqdaan waaad kooj caddo ugu dhimanaa waa been lagu yii idinkaa dhul kale ingiriis ba inagu wareejiyay hadaynu reer hebelnahay inagaa meesha mas-uul ka ahayn inagaa magaaa ingriisba wakiil ka ahayn dhulkan inagaa inagu wareejiyay xadbuu inaga ina siiyey iyago shaqo kuma le dadkan degeni xadka shaqo kuma laha waa kanka caruurta laga dhaadhacya loo sheega waa taataan ka soo horjeeda iyago aan u ac reernimou raaca bal dadkan ilaahay miyaanu abuurana muslim ahan kuleh dad reerkiinna iyo deegaankaaga ku raa cuqubada iyo xaqdarrada maanta waxaan idin leeyahay ilaaha iga hanuuniyey xumaanta ay samaynayaan ilaaha i tusay runta iyo beenta i kala tusay ilaaha i kala tusay xaqdarrada iyo dulmiga iyo maxay hata cadaaladda i kala tusay ee aniga i tusay inay ii mahadnaqaan bahayd inay ii mahadnaqaan oo idhaahdaan waad ku mahadsantahay xumaantaad laga qabatay lakiin waxa ka daranba qaar kale oo iyagaba ahayn oo ku odhanay niyo miyaana damiir lahayn horta nio maxaa horta damiirkii kaa qaaday ee niyo adiga dareenkii kaa qaaday e kaa duway dadka soomaaliyeed ayay ku idhaahdaa haddii dadka soomaaliyeed ay sida fekerkan u fekeraan oo ay diintii ay iska laabeen oo dhaqankii iska laabeen oo iimaankii iska laabeen oo tarbiyaddii muslimnimada iska laabeen oo dareenkii dadnimo iska laabeen oo soomaalinimadii laabeen oo qarannimadii laabeen nig waynoayintuba aniga wayay nooshay e marka maxaleedin waa a kuugu nooshay anaa diiday dulmiga jeegaaneed anaa diiday cuqubada iyo xaqdarrada waxaan kusoo gaabinaya beesha la yadhahdo garxajs in badan bay dulmi u dulqaateen in badan bay homiliyeyshin u dulqaateen in badan bay dhowreen wax badan dhowreen وحسنا وحاقو عن كلا فلق يا عن وحاقو عن يجو أصل دنا ذا أو بقرتوية أو أمد الصوماليد كون إلا كون لقي يقانه قدرين تود يونا جودا مثلا أيانو أنكو أنكو أيانو أيانو دعنا سلطان دي بانو قيب دعنا فداتين تبعنا ويا قيب سمين مرحب دي بحاشا أتكلم فرتنا تبعنا ويا سيق سنتي وسيق قيب سال سال هيركو سا u qaybsamo taladiisu qaybsanta laakiin inta kalo oo dhami taladoodii waay haystaan meelbaa laga xukumaa meel baa laga gooyaa meelbaa siyaasiyintooda looga yeedhaa meel baa looga taliyaa laakiin qolada garxajis way fadaadaysayhi qayb baan ula baxsana markaa orta maanta waxaan iyagana kula talinaya intay dhegaysataa ee garxajiska qabiilka allaynoo soo rogay lagama baydhbaydhaya maanta wxay garxajisa maanta in barteedii lagu soo celiyo baasha

maanta odhan maayo ka joogamaala taas ma qabato lakin yani macnaheedu qaadi kara mas-uuliyaddaas qaadi kara oo la jaanadgarayn kara waxaan ku meersan ee ku wareegsan ee maxaatay acmaxamed siyaysan ee sawaaban qof la dhigi kara oo dadkis dadkiisa cadaalad kudhiqi kara oo isku wadi kara ayaa loo baahaya maanta balse waxa koley aniga iyo rag badanba kasoo goday talada in halka ilahayd lagu celiya sida wanaagsan u wadi jirtay lagu soo celiyey marka intaasina arrimahaan usoo galay waxaa ka mid ah arrimaha qabiilka la ydhaahdo la ydhaahdo gerxajis la ydhaahdo waa reer magac weyn leh taariikhdooda dad browde weeye ma sheeg sheegaan kuma faanaan waxaanay lahayn kuma faanaan waxay leeyihiin ma sheegtaan laakiin waxoodii dad baa sheeganaya dad baa sheeganaya buugaa ku qortay oo historiyaal ku qoto iskuullada ka dhiga oo ummadda soomaaliyeed bilaash gacanta uga geliyay meel kastay fadhiyaan si ay u akhristaan history beena oo aan waxba ka jirin kuway iyagu lahaayeen ayaa magacyo kale loo samaystay iyo sannado kale loo samaystay laakiin reer soomaali ku dhex leh intay sameeyeena soomaali ugu faa'iideeyeenwuu yar yahay anaa idi qulen ma faambaa may ma reerkayagaa may waa dad soomaaliyeed أو واحد بدل أفايدي الصوماليين الصوماليات أو وليبة دح دحات كأها أو الصوماليين الصوماليات عدالة وها أنت أي هي أركاس وحن كسو قاضي يعني كقبة حياة إذا كنت قبل قبيني غير كاني 17 سنتشري نمن عثمانيين لي راهضة أي إنوفرستين نيل لي برهان بي يعني إيه نمن مصاري بسيلة إنوفرستي سيلة وعاصمة مركا وهيد إلا هرب caasimadda u ahayd iyo baacmisida uga soo degayay etoobiya iyo dhulka inta waqooyiga la ydhaahdo oo dhan ilaa gunagado waxaa dhacay markaa nimankii dadkii isleeg bay ka dhigeen ba waa ku kibren waa laayeen xoolahooday dhaceen waay sameeyeen waalaali waxanu haysaneen macdantay gurteen koob iyo lixdan nin oo garxajisa oo sharmaarka cali saalax wato ayaa dhinaca kaga soo dhuftay waxa ka gargaaray oo dhinaca kale kaga soo dhuftay maca <laughs> ciidankoodii ldan ninkii la <laughs> odhan jiray uldaanugaaskii samaroon ugaas nuur toddoba iyo soddon sannadood bay dowladda haysteen bayac musterigii masaareda hadday timir tahay hadday dharkii ugu horreeyo masar ay samaysay too faraqle iyo shabegle iyo la odhan jiray baayac musterigaa dadka bilaabey ii doori ay ku baxday waa sharmaarka cali saalax ninka ladhaao cnury balse maxay ku farad haysteen nin etobia raashin geeyey oo galbeedka hargeyso ah oo waxa la ydhaahdo hindian rubis ay ka socotay etoobia intuu ingiriis haysto kinya uganda iyo waqooyiba ka socotee ayay sheegteen oo ay dhahde ninkaasa door yni waa taarikhuhun baan kaagaidinka sheekaynaya ninkaas wuxuu noqday gala internetka sharmaarka cali saalex saylac ninkii somaaliyada ugu horreeyey ee awoodda aiso saldanayd yaninoqda ما ملكي أدون هستي أتمن إمباير وكيل كي قوينا النقضة بوها سومالي قوري وحبرا شدي مصر عثمانيين تا نكي سومالي قدري تشري اي يدي غير ولو بإنا فهمت بدن كينا قران كي يقانا. ايوها إلا قرمي سو قادي إلا نين وكيل بي واحد دولة دي سفارة دي العرب اي قيمو يعني ولسي دي بي ina sheikh muuse la odhan jiray aabbihii shiikh muuse ayuu ahaa ninka waxbarashada cismaaniyiinta soo furay dowladdeenii horteed lixdankii ka horreysayna soo furi jiray dadkaa diri jiray ilaa xisbigii xisbullahi lo odhan jiraye snl waa ninkii dadka ay u geyn jireene ka qaadi jiray weya ee wakiilka u ahaa kutubta qur'aanka ah ee bayruud lagu daabici jiray galcasayaashaa waa ninkii dadka u keeni jiray ee bilaashka ugu keeni jiray waxaasoo dhan markaad ka timaado xoolihii ummadda soomaaliyeed marka tacliintaa la soo raaco tii ingiriisna kaatoligii uu sayidku ka carooday ee ka e e e baxay ee ka dagaalamay eyo raggii kale yaa sida cilmiyeysan uga joojiyay dadkii oo garanaysaan aabaha tacliinta soomaaliyeed iyo ku- xigeenka aaba ku-xigeenkabaa loodhan jira yuusuf xaaji aadan iyo maxamuud maxmed cali ayay ahaayaan allah yaarxama labadoodaba dadka soomaaliyeed on katoliggii ba ka joojiyaan e caruurtii bay kaxeeyeen macallinnima loo soo tababaroy ingiriis iyo sudaan loogu soo tababaray inuu ingiriis usoo tababartay in uu maxay haytay uu sameeyo uu sameeyo maxa hatay in uu sameeyo macalinnimo catoliga u dhigta caruurta adduunka africa o dhanna catolic school mooye wax kale kamuu sameyn ingiriis sidae uga badbaadiyeen raggaasi mujaahidiin haddaad maqasho waa kuwaa mujaahidiin nin walba waxaay dhahaen qur-aanka iyo diinta iyo carabiga iyo xisaab ayaanu u dhigaynaa iyo farta siay u fahmaan gaalada hal u soo reeb irmaan ilmahaaga riyo u soo reeb u maalo lo u soo reeb ninba wuxuu lahaa bay sameeyaan sidaasay carruurtii ugu horraysay si ay ugu sameeyeen iskuullada maxayse sameeyaan